أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إذن كيما ملك سود جنيد الدعالة ذا كجوك تان ملك استي حلك استي دين تهي قوفر بمقع أي مرتبة ديس أي أنكو سلامينا ومرك لأي أي أيرو تي في أو إذن سود تبين أي برنامج ديني اللي هلنو أي أو إنت بدانات كلاس عوتين برنامج كمانتا أينو خادا ديگو دونا وحان نغو مقع درني دوركا أقوونيهانكا سوماليييد iyo kaalinta uu ku leeyahay bulshada dagaalka iyo deegaanadaba maanta barnaamijka waxa inoogu marti ah professor Hussein Warsame oo inta badan bulshada Soomaaliyeed ee ka dhareysan tahay qofka uu yahay professor Hussein waxa uu inta badan ka hadlaa arrimaha dhaqanka dhaqaalaha siyaasadda iyo waliba sharciyada waa professor ay inta badan Soomaalidu meelo badan ka dhexdeen isagoo ka hadlayo ahmiyadda ee minnimada ummada Soomaaliyeed leedahay professor waa maglaysa Soomaa way salaam ku maglaya ha aan adban kugu soo dhaweynna hadaanu baahda Aero TV na professor aan su'aashayda koobaad in maanta ku weydiinayo waxa weeyaan sideed u aragtaa isbeddelka markala iyo midnimo ee ka urtay gobolada waqooyi ku soo dhawow faysal marka hore iga gudoon salaaniga gudoon mahadnaqaniga gudoon adiga iyo baxda Aero TV ba inaad xisoo moodaan oo aad soo cusuntaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay marka labaad intaan su'aashaada ka jawaabo Faisal waxaan doonayaa bal marka hore inaan is xasuusino waxaan u duunka ka dhacaya ee duufaanka noqday ee magaranaysa caabuqan la yiraahdo coronavirus inaan ka duceysano Ilaahay inay naga badbaadiyo intii u geeriyootayna uu Ilaahay ma garanaysaa naxariistii jannada siiyo inta hadda u bogtana uu caafimaad sare ah degdeg ah uu siiyo ma garanaysaa inaan u ducayno waxa kaloo doonayaa inaan ku dhiirigeliyo dadka Soomaaliyeed ee dhageysanaya xilli kalaba caabuqani wuxuu yeelanayaa arrimo siyaasadeed saameyn siyaasadeed wuxuu yeelan doonaa saameyn dhaqaale wuxuu yeelan doonaa saameyn mujtamaac markii horeysa sadexdana dhacdo maaha berigii gargarada loo jira dagaaladu jireen waa kii Spanish flu ugu meel uu soo gaaray xataa Soomaaliya soo gaaray dad u dhinteen berigaas konton milyan oo qof baa ku dhintay 500 oo milyanna uu saameeyay iyadoo dadka adduunka ku dhoolay markay ahaayeen 2 bilyan oo kaliya ay ahaayeen macnihii wuxuu saameeyay bay ahayd rubuc dadka ilaahay kan kama dhigo halkaas laakiin haddana kulliyo kulliy oo inkastoo hadda dee dadku waa u diyaar garoobeen kuwa hore wax laga bartay laakiin Soomaaliya hadda nahay diyaar garowga sameeyay dawladda halkani dema sameyn karno ma lihiin dowladnimadeedii intii ay laakiin ma lihiin dhaqaale xoog la dowladdeenu ma laha oo dadka halkani anagoo karaa waxa caawiyay dadka shaqada beelay oo hadda weegi dhaweyd milyan baas kanada kaliya beelay dadka dawladda caawinaysa lacag siinaysa taasay marka dadkii Soomaaliyeed waxay ku xidhnaayeen dawladda iyo meelaha ka yar shaqeystaan wixiina waa taas hadda waa la kala xidhay sidaa darteed dadka banaanka ee jooga waana kuwa awalba Soomaaliya ku badbaaday weeye maanta waxa laynaga rabaa gurmad baa laynaga rabaa qofkii $100 diri jiray 20 ha ku daro kii meel kale diri jiray cid aanad wax u diri jirin oo qaraaba hadday jirto ma garanaysaa isku day inaad wax u dayi karto taas ayaa dhaqaajinaysa laga yaabayna bal iyaguna dadaalaan waa yar inta ka dadaalaan waa gartay intii haddaba aanu soo galo su'aashaadii oo arkaan raalliga ahow aan yareysaa kaas su'aashaadii ahayd ma garanaysaa ururkan midnimo iyo mar kale sideed u aragtaa waye waxa de Faisal ururkan ma inaanan ka mid ahayn mise in aan la socdo waxa uu yahay waye kamidihii oo deenimankan aasaasay dhalinyaradaas waa dad cusub oo naga da'yar oo da'dayadii hore ee aniga iyo magaranaysa raggii hore la yaqaanay ee ama professor Cabdi Sabatraad oo ama magaranaysa ha haadaan jaamac yare ha haadaan ama ha haadaan Axmed jaamac ha haadaan ama Cismaan Kaluun ha haadaan raggii hore da'dii ma aha raggani waa rag cusub oo dad cusub aan idhaahdo gabdhii ragba oo weliba runtii gabdho hadda ay ku badan yihiin oo cusub oo nooc cusub weeyaan marka kama midihii oo waa nooc gooriya laakiin mabaadiidooda ah labada u qaybta qaybood ah kow
bal marka hore in dadka Soomaaliland ku nool ama rewqooyba isku sheegan ma Soomaaliland ha sheegtaane inay mudan tahay in la mideeyo oo ay si fiican u midoobaan hadda way yare kala baabacsan yihiin oo taana horan waan uga yara hadlay oo waligi sheegi jiray mowjudo inay jireen aasan ba ma maasan waligi sheegi jiray markii shubitaanka aadayay in taa laga digsanado iyo labo ah in Soomaaliya bal magaraysa marka dib loogu noqday dadka Soomaaliyeed ee isku baaday wax isku ah inay bal mar labaad wada hadlaan oo ay heshiiyeen oo dowladnimadii Soomaaliyeed ee 60 sano intay jirtay 30 sano ay dhirso 30 sano ay no kala maqnaayeen bal in magaraysa la soo celiyo oo ay dadku wada hadlaan ayaa iyadana ay soo jeedinayaan oo ku dadaalayaan waa dad duwan noocyadii hore oo ah dadka aan siyaasiin sida loo yaqaanay hore aan ahayn waana meelaha ay ka bilaabaan xarakadaha wanaagsan ka bilaabaan laakiin dad aqoon leh ah faysal oo dad aqoon leh oo intaanka ama liidarka uu ahaado magaraysa maxamed baashe ama rakalo hadda ka aan ku ogahay axmed ismaaciil nin la yidhaahdo yuusuf oo kamid oo magaraysa mareykanka jooga iyo rag badan oo halkana oo xataa jabir laga sameynayo hadda jabtara laga sameynayo kanada ogahay dad magaraysa baabulaya ogahay mareykanka qaar ba magaraysa cali xiraare uu maalin dhaweyd magaraysa dood u qabanayay oo rag badan oo noocaas ayaa jira marka waxaan qabaa waa urur mabda' wanaagsan leh aan mabda' ogana si fiican u taageersanahay aan isleehayna wuxuu yimid malaha markii loo baahnaa oo dadku ay is yiraahdeen war wixii malaha la filayey ee dowladnimo laga filayay lama haye waa la heli karaaye balan dib u raadinaya sida yihiin qodobka koowaad baan wali ku jirnaa professor Xuseen Axmed Warsame waxaa jira maadaama tiri mabaadiida ay xukuumadda u ah mar kale iyo midnimo waan taageersanahay waxaa jira nidaamka Soomaaliland iminka ka jira oo garwaleenka uu ka yahay mudane Muuse Biixi iyo gruub badan oo la aragtay sida Maxamed Kaahin ninka la yiraahdo Maxamed Xaashi ninka la yiraahdo guud ahaan raggaasi darka hore ku jira siyaasadda waxay qabaan midnimadii lixdankii in lagu hungoobay dadka reer waqooyiga ama reer Soomaaliland inay sida hadda yihiin ay ugu badinayso aragtidaasi sidaad u aragtaa adiga waa su'aal sare weeyaan runta weeye Faysalow oo mar hore malanka ay hadlay dadka Soomaaliland ku nool Soomaaliyeed saddex qaybood boo qaybsamaan qaybi waa qaybta ay hoggaamiyaan magaranaysa dowladdu hadda dowladda Biixi ka mid ah Biixi ka mid ah ayaa hoggaaminayaan ee rumaysan in ay iyagu dabcan dee dhowr nooc bay isku jiraan oo qaar ma garanaysa dowlad iyo sistamka inay dhisaan oo dowladda ma dhisaan iyo qaar guddu ay ka tahay salka tahay ayaa jira oo way kula iyaga la dowey kala duwan yihiin oo boqol waa qoladaas qolo waa qolada ma garanaysa doonaysa inay ku tagno meesha gobollo oo masalan awdal state waad maqashay ma garanaysa maakhir state waa maqashay khatume state kuwa kale sameysan waa laga yaabaa oo iyaguna hoos ka jiray marka kuwaasna waxay rumaysan yihiin in waxaba la iska dhaafo Soomaaliland iyo waxaas iyo meeshan laga hadlinay iyadoo gobolada la yahay la joogo meeshaas qolo aan ku jiro oo raggan ahmika cusub ay ku jiraan waxay leeyihiin warmayne Soomaaliland goboladeedii iyo dadkeedii oo dhan isku duuban oo dee magac baa mar la wada siiyo oo ingiriiskiiba mar wada gumiso waxa la isku wada odhan jiro maamul bay mar wada yeesheen maamulka dadku marku wada yeeshana wuxuu keenaa inay iyaga laftoogu isdhex galaan oo isguursadaan oy wax wada yeeshaan oo howlo badano sibaa la isku dhex galo reer waqooyi wax la dhahda baa ka soo baxay oo dad wax isku ah ayaa ka soo baxay oo si wax isugu ahoo Soomaalidu waxay tiraahdaa geela wadi geela ugu jira wada jirtaa wana kala jirtaaye intooda asigu garanaysa doonaya ina magaranaysa marka bal marka hore isooda isku arkoona walaalowaan dibatina Soomaalidoodi ay garanaysa wax la qaybsadaan oo ay baan qaar badan rumaysay marka kuwa ayay rumay marka dadka nimankan magaranaysa dee Biix iyo Eestar rumaysan iminka anigu runtii canaan badan buu ma hayo oo de nimanka 1990 kowdii
بلو دي بي أرنتنا اللي يصدعوا ديليسان دستور با لو قري لابا كنية كودي سي الله سا اوغل ليحلان أرنتها مجرو مركا عدي مدحوين بيحي او ان كتو ميو جي سينما ان كتو ميو تيو موجيه ننكي اللي إذا هدوك مقرى السيلان يو مركو يري لابا كنية لابا كنية سومالي وانا الله هذا الله يكسو دستوركو ورين ايه هلول هل هل يبدلو ويري مقرى نسا او امر هداس ان جي سينما kutumeyo fiix runta kutumeyo bataa shilmaha kutumeyo islaahay arintaa uu yeeli kara hadana iyaga kullay ee wax loo dhiibay arintaas waxa la yiri kama bixi kartaan marka waxa u baahan yihiin furdaamin marka waxa laga yaabaa ururka meesha hadal sameeysmay dadka kale dhaagaya salaadinta hadlay dadka kale hadlay in furdaaminti uu keenan oo dadku haduu sa doonay aw la sameey doonay maanta la sameey doonay yani madaxdoodu kulba si dad yaan be ku dhaqaan marka dilada waxaan leeyahay hadii loola tago waq macna la loola tago oo dadkaas inay soo gal tahay inay madaxweyne biixi iyo inta ganaysa ee ay isleen haa adagihiinba inay dhageysan kara waayo dadkay barwaaqo raba waa barwaaqo waxa dadku raba ee la doonayo marka rajadaas ayaan qaba anuu faysaro een waxa jira aragti een baxday waqti aad u fog lixdankii markii la tegayay magaalada Muqdisho waxa la leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada Waqooyi way xamaasadaysnaayeen siyaasiyiintu waxay doonayeen in la sii joogo oo halka nidaam lagu dhiso xamaasadii ayaa xagga lala tagay maanta haddana waxaa jirto aragti mudane biixi iyo gruubkiisa ay aaminsan yihiin oo ah haddii arrimaha Soomaaliya la soo qaado shacabka ayaa haddana xamaasadaysan oo Soomaalinimo diidaya aragtidaasi ma noqon kartaa mid waayaha soo socda ee adag lagu sii hayn karayo bulshada reer Waqooyi? Hadalkaasi waa su'aal meesha ay wax ka jiraan iyagaanaan dhismisgaraynin maalintii dhaweyd ee arrimihii ay soo baxeen inuu madaxweyne farmaajo imanayo Hargeysa ay soo baxeen inkastoo aanay cidina cadeynin aniguna aanan weydiin dowladda Soomaaliyeed aanan oranin miyay jirtaa arrintaasi haddana hadday wax ka jireebo oo ku kulmay magaranaysa Itoobiya ku kulmay oo waxa soo dhawaanaya la yiri dad badan ku kacay madaxweyne biix oo magaranaha hoos ku kacay si walba kacay marka dabcan arrimahaas oo kale waa run oo waxay dhici karaan marka in dadkii iyo dowladnimadii loo magaranaysa nimankan madaxda laftigoogii aan u dareenno waxoogaa magaranaysa jimnaan oo aan aragno bal meesha iyaga la tooga ka imanayaan oo aan la abaabulo dadkii oo dadkan iminka misri nimada hadda soo baxay dadka ayaa waa dadkiiba abaabulayaan oo ay waxu sheegayaan oo ay runtoodii soo ogaanayaan oo ay barayaan waxa aan ka baqaynaa malaha haddaan rewqooyinahay inaanay malaha habboonayn oo aynaan ee waa halkii ninkii magaranaysa kennedy uu yidhi waxa ugu weyna laga baqaabir waa cabsida laftigeeda ya marka inana cabsirina bal magaranaysa marka ay dhirid gelin u noqoto madaxduna inay oran karto warbal waa rune horta Soomaaliya la hadalo oo aan wada hadalo midna ogow Faisal mid ogow marka aan wada hadalo la leeyahay inkastoo aniga iyo adiga iyo inteena kale doonaysa midnimaduba aan ku qanacsanahay in midnimadii la ayidi doono haddana waa inay jirtaa possibility ah in qofkan kale hadduu ku qanciyo oo uu yidhaahdo war Soomaaliya iyo Soomaaliland baslan ugu badatay in daaya hadday ku qanciyaan inuu jib karto in waayo lamaba galo gorgortanba lama galo haddoonu jaariskaasi jirin marka imika balaadeyna haysataa waxa weeyaan historki Soomaaliyeed wuxuu leeyahay laba kala guuri karo historki Soomaaliyeed wuxuu leeyahay lagama noqon karo go'sadii marka waa inay jirtaa dad kale wixii intii loo dhiibo furdaami arrintaas oo la yiraahdo waran wada hadallo aan isqancinno haddaan walaalahay oo lagu qancin kartaan inaan ka soo bixi karaynin khaladaadkii dhacay aanan sixi karaynin oo Soomaaliland ay weligeed magaranaysaa ee ay noqon doonto dad daba yaala reer kale noqonayso masiidda inaba ku qancaan ba laga yaabaa anigu aan naxo maalintaas Hussein Warsame aan ahay laakiin dadku hadday doortaan isla isku raacaan waa la ayidi haddii dadku sidoo kale isku raacaan ay dhaadaan war wixii waa la sixi karaaye oo khaladaadkii dhacay waa la sixi karaa oo kuwii meelay kale waa la sixi karaaye aan isku soo noqo hadaana waxaan ka rajaynayaa haddii la ilaahdo madaxweyne biixi iyo inta la socotaba
iyeynay magaranaysaa arinta hadii la hayraado ay soo dhawayn doonaan iyo dadka shicib. Waa hagaag Professor Xussein Warsame, waxaan u gelinaa qodobka labaad oo ah Soomaaliya marka maanta laga eego dhinac kasta waxaad moodaa inay taagan tahay isgoyskii 1960-kii. Hadafka kala gedisan iyo ujeedooyinka guraacan iyo isdiidka iyo bulshadii oo aad mooday inay qabyaaladii dhariya ku karinayaan marka la qiyaaso, waxaa la moodaa isgoyskii 1960-kii in la taagan yahay. Haddaan eego gobollada waqooyi, dadku qaarna waxay leeyihiin Soomaalinimaan doonaynaa oo Soomaalinimaan rabnaa oo midnimaynu doonaynaa, qaarna waxay leeyihiin may midnimo lama baahno, meeshan kaadi baa loo soo cabay, dhib badan baa loo soo maray, dad badan baa u soo dhintay, maal iyo mood baa ku baxay. Markaad erramaha isu geyso, isgoyskaasi sidee baad u malayn kartaa in looga badbaadi karayo walaahowga iyo dhibaatooyinka qaar la filayo? Sideese bulshada Soomaaliyeed ay u noqon karaysaa mar kale cawo dhalay inta noqdaan ay Soomaalinimadooda u wada bili karaan baad u malaynaysaa? Maasha allah, adigaaba horta hordhacaagaasabaad ku dhamaysay oo ma garanaysaa wixii runtii murtida ay ahayd. Ilaa khayraa kaa siiyo. Lixdankii iyo maanta sina wau kala duwan yihiin, sina ow leeyihiin. Si wau kala duwan yihiin, berigaas ma garanaysaa gumaysi ayaan ina haystay, laba gumaysi baa ina haystay. Gumaysi baana doonayna inaan u sheegno inaanay habboonayn inayna dul taagnaadaan oo ay nagana xukumaan annagu ay suuragal tahay haddaan Soomaali nahay inaan is xukumi karo, oo weliba ay jirteen markaa in lanoo qaybiyo 5 qaybood oo ma garanaysa mid Faransiis haysto, mid Itoobiya la siiyey, mid ma garanaysa la yiri Kenya laga xukumayaa, iyo mid Ingiriisku xukuma, iyo mid Talyaani xukuma, 5 lanoo qaybiyey. Oo dadku ay doonayeen inay intay bal marka hore labo ay mideeyaan, labo intay kolba mideyn karaan, oo Jabuuti berigaad uu ku jirtay oo Allah naxariisid maxamed xarbiya raggaasi waa raggii waa kuwii meesha ku jiray ma garanaysaa aad u socday. Marka horta dhinaca berigaad taa in gumaysiga hadda ma jiro, laakiin waxaa jira wax kale oo adduunka Soomaalida maanta mideynaya oo ah in laga baxo waxa la yidhaahdo faqriga. Cadowga ugu weyna adduunka maanta haystaa ee dadka gumeeya ee dadka yareeya waa faqriga. Qof faqri ma leh, qof faqri dowladnimo iyo xoog ma leh. Taana waxa keeni karo horseed u ah dowlad xoog leh oo midaysan in la helo, oo intii adduunka midoobi kartay isku tegi kartaaba inay isku tagtaa. Hadda muuqata waa adiga arkay Yurub isku tegeysa, noore waa annaga isku furan xuduudaha aan lahayn, waa annaga ilaa xataa ma garanaysaa gaadhayna Mexico gaadhayn. Marka taasa hadda dabada ka wado, waxaa la ogaaday 30 sano soo dhaafay Somaliland waa run oo nabad bay samaysatay intaas, haddana dhaqaalaheeda wax micno loo iska bedeli ma jiro. Soomaaliyeed dhaqaalaheeda wax micno loo iska bedeli ma jiro. GDP-deena wax soo saarkeena wuxuu ahaa 2 bilyan iyo bar buu ahaa. Wax badan isoo bedelno maanta, yacni innaga dadaalayna lacag dirayna iyo ma garanaysa waxaas ka beera 7 bilyan bay hadda soo gaadhay. Waa marka la isku daro Soomaaliland iyo Soomaali cid walbaba, dowladda yara Ruwanda isku mid baan marka ahayn, 2 bilyan iyo bar waa iyagana markay kasoo baxay yaryagana dagaalkii. Maanta wuxuu joogaa 30 bilyan ayuu joogaa. Sababtuna waa maxay? Dowlad bay heleen midaysa oo tiri wax kastoo na soo kala gaadhiba, si kastoo isku dilay Hutu iyo isku dilay magaranaysaaen Tutsi isku dilay, oo aan 900,000 oo gumaada isku dilo, isla fooxna isku dileen, ay kheyr caadi ahayd. Innagana dilba kheyr caadi ah naga dhacday. Xasuuq badan baa ka dhacay waqooyigeenni oo wax la dafiri kara maaha, cidi dafirtaana iyada caqli yar. Laakiin waan ka bixi karaa sidaa Ruwanda oo kale uga bixi kareen, baan uga bixi karaa haddaan hal dowlad oo isku muujina helo oo faqriga la dagaalamo. Marka taas ayaa maanta runtii, oo maalintii ay lahaayeen 3-4 nin ee wasiirada ay tageen Maxamed Xaaj Ibraahim Cigaal iyo Allah naxariiste, Xaaj Ibraahim Nuur iyo Cali Garaad Jaamac iyo Axmed Kayse Ducaale ay tegayeen London ay soo seexayeen, Ingiriiska ay ku yidhaahdeen hadal kaleha noo sheegin. Maalintay Soomaaliya qaadato 1 July gobonimadeeda, taasaan annaguna ku dheerana isagoo oo makigatay yidhi waa yahay 26 kadib gaarsiinaya inuu ku saliyeeyay samarkadii.
dadku marka sida ay maantana ugu diyaarahayeen maantana dhibaatadaasaa jirta maalinta hore gubaysay kacare yaraysay kacare baan ahayn maantana waan yarnahay oo wax ina yareeyay faqri ayaa ina yareeyay taas ayaan kaga baxaynaa haddaan magaranaysa isku ururno oo aan badaheena ka faa'iidaysano oo waa laynoo baahan yahay adduunka dhambeyna oon ka faa'iidaysano 2 million ee soomaalida ah ee waxbartay maanta bannaanka jooga ee la diyaara gacan iyo magaranaysa aqoonba la diyaara ka faa'iidaysano waxaan isla aha 10 sano soo socda haddaan taas samayno waan dhaafayna wadamadaasi taasa waahagaag waxaynu ku sii siqaynaa qaybihii dhexe ee barnaamijkeena Aero TV aad kala socoteen in ugu magac darnay doorka aqoonyahanka maantana uu marti inoogu yahay Professor Xussein Ahmed Warsame. Professor, su-aasha saddexaad waxa weeye midnimada reer waqooyi midnimadooda waddada loo mari karo ee ugu sahlan waa maxay baad u malaynaysaa? Waxa ugu sahlan walaal waxa weeyaan horta waxa la yidhaahdaa muxuu yahay waxa koowaad ee ina mideeya muxuu yahay marka hore in laga hadlo weeyaan kow waxa ina mideeya ugu weyni waa diinteena islaamka waxa ku xiga waxa weeyaan soomaalinimada innagoo dhan waa run oo innagoo soomaali haddana waxaanu nahay jaarar baan nahay tolol baan leenahay tolku wax kale ma ahayn dad isku tolon buu ahaa oo intii saddex degta ee wax wadale ayaa tol la odhan jiray tolku ma ahayn dad isku qabiila awn ma ahayn tol waxa ah reer awdal iyo waqooyi galbeed tol waxa ah waqooyi galbeed iyo togdheer tol waxa ah waqooyi togdheer iyo sool iyo sanaag sidaasu dadku iskugu wada tolon yahay sidaa ay isugu tolaayeen isku dhex galeenay magaranaysa inay yihiin horta inay marka hore isu ogaadaan wey taa markay helaanay ogaadeen inuu waxaasi ka dhexeeya ogaadaan haddana waxaa loo baahan yahay inuu bini'aadamku cadaalad garto oo waynu naqaanay dadkeennii hore waynu naqaanay waxa cadaaladdu tahay waynu naqaanay dhaqankeennii ku jirta cadaaladdu laguma raaci jirin qof laguma raaci jirin gardarro cad laguma raaci jirin waxa la odhan jiray war ninkaasi gar ma leeyahay ilaahay waa gar ilaahaba allay taqaani ayaa la odhan jiray marka cadaalad haddaas u cuno war waxayna yaraan haysanana aan u qaybsanno si wanaagsan oo hadday dowladnimo tahay inaan u qaybsanno tan labaad waayay is-ilaashadaan xataa haddaan qabiilooyin u qaybsannahay qabiilooyinku waa inay is-ilaashadaan waa inay yidhaahdaan war qabiilkan maanta haddaan ka bursado bere wax iga xumaanaya aan isaga u buriyo masalan qabiilooyinku way kala badbadan yihiin qabiilooyin yaryar baa jira oo dadka ku dhex nool baa jira oo ma garanaysaa aan waxooga la siin haddaad kuwaa waxooga siiso cadaaladoodii siiso ood cadaalada helaan marka waxaan qabaa haddii tolnimadaas laga fikiro oo laga fikiro waxa ina madaynaya ah war soomaalinima ina midaysa laakiin ma ka heli karaa dadkii koonfurta ma ka heli karaa waxaan uga baahnay waa su-aasha damaan u maleeya siwasida isla su-aashan waxaa weeyaan waxaa jira aragtiyo kala gedisan oo dadka reer waqooyiga lagu dhex beeray kan 1911 wixii ka dambeeyey waxaa ahana qaaday dhalinyaro aad u tiro badan oo mahigaan ah oo inta badan ku kacaamay nidaamka Soomaaliland dhalinyarada waxaa lagu abaabiyey oo lagu kacaameeyey inay Soomaalilander yihiin Soomaaliyana ay shaqo ku lahayn ee ciil calan iyo ciid iyo dowlad gooniya leeyihiin waxaa jira dad dhalinyarada aanan ahayn oo haldoor ah oo aaminsan wixii hore laysu ahaa iyo wax maanta laysu yahay iyo waxay iman doono labada fikradood sidee laysu waafajin karaa ayaad malayn kartaa waa halkii 60 jirka iyo 20 jirka ay ku garameen labada aragti sidee laysugu waafajin karaa waad sileeda Faisalo waxaan ku bilaabay waxay inaga maqanay dadku raadinayaan waa nolol waa dhaqaale ayay raadinayaan beri beri aan 2005 waddankan tagay baa Soomaaliland tagay baa waxay casuumay madaxweyne daahir rayaale halo ayaa siiyay berigaas waxaan ku yidhi jaamacadaad abuurteen iskuulaad dhisteen iskuulladaas dadka marka la dhisto dadku waxay marka hore qofku marku wax baran isaga iscanaanto yidhaahda waxa maan baranin sidaa darteed haddaan dhaqaale heli waayo de anaa aniga ma garanaysaa aniga waxba samaysin laakiin markuu wax barto ee uu jaamacada ka baxo wuxuu canaantaa
dad kale oo dawladdu aananta oo baamishirigu aananta oo dad kale aananta waan ku yiri madaxweynuhu hadaan shaqo abuurin wada shaqo abuur sameeynin mowjadaasi dadka taagan Hargeysa Boorimiyo Burciyo taagan ee wax barteen way idinku qarxay nasiib darro ama sabab kuma qarxin iyaga badahay dadkii ku qarxeen oo adiga arkay in badal lagu qarxay sidii oo magafa iyo badi ka dhigtay marka horta tiiba wali meesha taagan marka labadan waxa ka dhaxaya waxa weeyaan qofku wuxuu doonayaa nolol buu raadinayaa maanta adduunka ka wada war qabaan inanka Boorima jooga waxa maanta ka dhacaya Mareykanka CNN buu kala socdaa internet buu kala socdaa nolol bay raadinayaan markay ogaadaan nolosha inaan u haynin ka dhageysan maayaan marka wixiiba hadda soo yaraanayo dadku marka ninkii uu keeni karo wixii uu keeni karo dhaqaale ayaa keenay maxay u tagaan dhalinyaradu hadda Muqdisho markay joogo waxaan ku arkaa intaas oo dhalinyara oo ka yimid waqooyigii oo jooga kuwa aanu aanay u adeeray hebe ka buuxa oo magaranaysa halka jooga ku shaqala maxay u tagayaan sababta waxay isleeyeen billee meel uu shaqo ka hesho marka dadku shaqo iyo nolol ayay raadinayaan taasa midaynaysa lixda jirka iyo magaranaysa qofkii wuxuu keeni karaa ayay raaci doonaan hadii la hayo su'aasha ugu dambeysa ee barnaamijkeena ayaanu mudane wax ka weydiinaynaa waxa weeyaan dastuurka qabya qoraalka ah ee Soomaaliyeed waxaa ku yaala ama uuba u qabya tirmi laayahay maqnaashaha gobollada waqooyi sidee markaa ama ma jirtaa aragti in koonfur iyo waqooyi mar kale loo isu soo horfaristo oo wax loo wadaago ku soo dhawow horta runta weeyaan oo dastuurku waa qabyo oo dadkii aanay laftayga daansixiye baan ka mid ahaa 2012-kii ayaan ka mid ahaa waa qabyo ahaa waxaan loogu talagalay haddii la ilaahdo dhowr sanoba ay ahayd 4 sano marka la filayay in xataa ay haddii la ilaahdo ay wax badan isbedeli karaan oo loo footayn karo dastuurka laakiin dastuurku ilaa Soomaaliland laga heshiiniyo weli wuu qabyo ahaanayaa si kastaa xataa haddii imika la soo saxado walaa saxsaxaya weli qabyo ahaanaya xaqiiq mustaa weeyaan oo mar alla marka Soomaaliland ay soo tirtay tiraahdo waan wada hadlaynaayo waxaanan doonaynaa markay yiraahdaan dastuurka waa la furay hadii la ilaahdo marka haa dastuurka yaanu caqabad ma noqonayo wuxuu doonaa caqabad ma noqonayo waxa caqabad ka weyn in la helo Soomaaliland iyo Soomaaliyo isoo furisto ka heshiyo yiraahdo warlabadeennuba waa kasoo waan daciifnay oo maanta wax badan ma hayno oo ogow ma garanaysaayeen faysalow in yar daarida khadib ugu yar noqday ku socdo arrinta Soomaaliyeed laba arrimood laba yaro dhacdo oo aan dadku wax badan kasoo qaadin laakiin weyn baa jiro ay ana orag midii waxa ay ahayd maalintii ugu horreysay ee madaxweyne Cali Mahdi uu sameeyay dowladdiisii ugu horreysay aanu ka fikirin bal inuu marka hore gacanta u haadiyo jabaadihii dagaalamayay oo ay SNM ka mid ahayd oo ay wax la sameeyaan aanu ka fikirin isagu uu mooday in dowladdu qosha ka sameyn karayo taasi waxbay fogaysay tan labaadna waxay ahayd maalintii 1991-dii la isugu yimid burco dadku hadday odhan lahaayeen war bal hayno dambeyso goosashadii marka hore in dowlad inay samaysano uu ka hadlo hadday odhan lahaayeen oo maanta baxar kan ay ku jiraan dastuurka ay sameeyeen oranaya dib looma soo noqonay de ma jireen oo arrintaas mid marka labadaas runtii laakiin labada midna muqaddas ma aha oo magaranaysa Soomaalidu waa la wada hadli waxaan rajaynayaa haddii la yiraahdo anigu waxaan rajaynayaa haddii la wada hadlo oo maanta xoogana waxaan saarayaa laba arrimood oo ah walaalkay Muuse Biixi waa rajo weyn runti ka qabo oo aan rajaynayo inuu muujiyo geesinimadii uu muujiyey walaalkay Siilaay uu muujiyo oo halkii uu ka sii qaado maanta ku dhiirado inuu oran karo balwa nimankana waxay ka hadlayaan dhageysto oo ma garanaysa la soo fadhiisto oo si daacadnaba la wada hadlo mida ta labaad oo ah dadka koonfurta la ah waa run oo maanta dagaalo shabaab iyo muro kale iyo dagaalo xataa sugan iyo lagu mashquulsan yahay iyaga isku mashquulsan bal inay wax ka weyn raadiyaan oo midnimadii Soomaaliya hadday oo inay wax ka maqan yihiin ay ogaadaan oo waxaan qabaa Soomaaliland taa maqani qayb bay ka tahay dagaalada meelaha ka socda iyo rajo la'aanta ayay qayb ka tahay rajay gelin lahayd dadka
haddii la yidhaahdo Soomaaliland iyo maanta ba rajiba gelaydo waxaan yar yar hoose lagu dagaalamayo ayaa meesha ka bixi lahaa waxay rajab gelin lahayd sool ee dagaalada ka dhacay iyo caynaba iyo meelaha ka dhacay iyo magaranaysa ka dhacay ee meelaha dagaalada ku iyo yareyn lahayd waxaas dhamay la dadku rajo weyn baa gelin lahayd ta saddexaad oo ah Puntland iyo Soomaaliland iyaga laftooda deynka Soomaaliland oo haysato Puntland inaanay la facahayno in la hadashaba ay taa inay ahayn haddana sool iyo sanaag in maanta lagu dul dagaalamo oo iyaga ay faqri noqdaan ilaa dagaal ba meesha ka socda hadii jeere oo ma garanaysaa wax soo rafiixayay maaha tal iyada in laga wada hadlo marka inta hadii la helo waxaan qabaa Soomaalnimadii way soo dhawaanaysaa ee barwaaqadii aan haysana waa ka faa'iideysan karaa wax badan baan baranay cilmi baan leenahay dekadaan leenahay baacmishari baan leenahay dadku waa ku wanaagsanahay baacmishiga meel walba ka sameeyney waxaan qabaa 10 sano soo socda hadaan u adkaysano aan dhurtu dib u luqno midnimo samaysano in la gaari karo horumar degdeg ah oo waxa kaliya loo socdo u yahay waa horumar wax kale ma aha wax adduunku u socdaa iyo faqri laga baxo waa hagaag waxaan wax ka weydiinayaa hal mar su'aasha ugu dambeysa maadaama aad ka mid tahay mudanka haldoorka Soomaaliyeed ee aqliga iyo garashada uu yacni Ilaahay hibada uu siiyey bulshada ku daawanaysa inta ku daawan doonta una badan daayarta ka yar 30 jirka u heelan doonaysa inay waddankooda barwaaqadooda ay ka faa'iideystaan hadalkaad uga tagayso muxuu yahay mudane waxaan uga tagayaa bidda mahadsanidna horta marka hore maanta waxaan uga tagayaa dhalinyarada haddaan Soomaali nahay adduunka waxaa lagu qoraa oo nimankii hore ee gumaysi hore qori jireen kuwan iminkana ay qoraan neoliberalistka waxaasu dhahay qoraan in Soomaalidu aanay garanayn wax dowladnimo la yidhaahdo anay hiddo u lahayn hiddahooda kale uu yahay qabiil iyo midnimo turtaag uu yahay dhalinyaradu haddii xataa qodayadayadii hore sida aan ahayn dhalinyarada maanta joogta waxaan filayaa inay taa iyo ku kori doonaan oo ay ogaan doonaan qab Soomaaliyeed inuu iman karo oo ay ku dadaalaan qabka qabiilka inta hoos loo yaro dhigo balka Soomaaliyeed la raadiyo oo haddii anigii oo ka weyn aanan dan ka lahayn maanta qabiil adigoo iga yaro dhalinyaro ahoo wax ka weyn raadin adduunka la tartamayaa inaad raadisaba ma aha qabiil iyo iskoobid inaad raadisaba ma aha taas ayaan haddii ilaahdo ugu soo koobaya waxaana rajaynayaa inuu isleeyahay waxba hagaagi doona haddii la hayda aad iyo aad baad u mahadsantahay kaasi wuxuu ahaa Professor Xussein Ahmed Warsame oo maanta marti inoogu ahaa barnaamijka inoogu magac darnay doorka aqoonyahanka Professor aad ayaan kaaga mahad celinaa adeena bahda Aero TV waad mahadsantahay boqolkiiba boqol Faysal iyo Aero TV intaa ayaanu ku soo afmeerinaa barnaamijkeenni gaarka ahaa ee doorka aqoonyahanka barnaamijkan waxa idin daadeen anigu ah Suxufa Brown barnaamijyadan beed la mid ah ayaa idinku soo maqan idamaale waxaanu idin ballan qaadaynaa in aynu isku daynay inaan haldoorka Soomaaliyeed meel ay joogaanba rag iyo dumarba inaynu wareysanno aynuna ka wareysanno waayaha iyo waqtiga inagu xeeran Aero TV waxay leedahay wixii talaayo tusaale ah waxaad inoogu soo hagaajin kartaan aero@gmail.com waxaan kaga tageynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.